waxa soo diray waxa ay tahay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo muxuu rasmiyan uga tanaasulay muxuu ka tanaasulay oo la taaban karaa su'aal iyaduna meesha ku jirta weye jawaabteedana uu madaxweynuhu soo bandhigay madaxweynuhu wuxuu ka tanaasulay inuusan doorashada dib usoo gelaynin wuu ka tanaasulay weliba magaranaysa wuxuu la hadlay cidda ka dambayso imaan doonta iyo waxyaabaha laga rabo looga fadhiyo madaxweynuhu wuxuu ka tanaasulay magaranaysaa in aan xataa loo baahnayn in baarlamaan hadda la aado aan loo baahnayn mataqaanaa in meel waxaan tagnay buu yidhi meel aan laga soo laaban karin haddana aan u fadhiisanno road map in la sameeyo aan doorashada ku soo afjarno waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay qofii cod aan uga tanaasulay qofii cod runtii muddaan ka shaqeeyayna waa xaqiiqa inkastoo ay inasoo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno iyaguna waxay lahaayeen waqtigeeda lama gaarin aan heshiis siyaasadeed galno waa isku marin weynay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay wax kalkamayn hadlayn waxaan isu sharxaynan faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay waqti haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambaysay oo ah in la kala tago oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo anoo ku adkaysanaya qof iyo codkii maxaa yeelay sharci baan ku taaginahay dastuur yaan ku taaginahay iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay waa boycott gareen marka waxaa ka muuqata hadaladiisa madaxweynuhu inuu diyaar u yahay inuu dedejiyo processka magaranaysaa doorashada inuu dedejiyo in mataqaanaa inta la wada fadhiisto dowladda dhexe isaga iyo maamul goboleed mar dambe inta wada fadhiistaan ama guddiyo la abuuro road mark lagu soo afjari lahaa arrintan in magaranaysaa diyaar u yahay isaguna uusan shaqo dambe maaratay uusan dib maaratay doorasho iyo waxa uusan soo gelaynin sidee loogu fahmi karaa khudbadiisa in uu gebi ahaanba ka tanaasulay inuu musharax yahay oo doorashada dambe uu usoo istaagay waxaa laga fahmi karaa runtii dhowr meeloodba waa laga dheehan karaa khudbadiisa haba ugu horeyso inuu magaranaysaa uu isagu yidhi maaratay cidda iga dambaysa ayaa laga rabaa in doorasho qof iyo cod ay qabato in loo gogol xaaro runtii haddana processkaa la dedejiyo ereyga a markuu isticmaalaya saad u maqlaysaa u dhegaysanaysaba magaranaysaa road map baan samaynaynaa road mapku waxa weeye waa road map la rabo in lagu soo afjaro xilligiisii ama mataqaanaa xilligii uu kursiga meesha fadhiyey runtiina codsigu xataa wuxuu u diray baarlamaanka in arrintan aan caqabad lagu noqon in arrintan la dedejiyo wixii laygu xamanayo dhan waxna kaba jiraan weeye uu yidhi inaan ugu dheeraysi iyo muddo kororsi iyo waxaas uma imaanayaan marka hadaladiisu waa cadcad yihiin khudbadiisu way caddeed runtiina anigu runtii aad baan usoo dhaweynayaa waxaanan isleeyahay tilaabadii saxda ahayd uu qaaday inkastoo ay ka fiicnayd inuu inta baarlamaanka horta uu khudbadda ta ka jeediyo uu markaa istiqlaalada iska dhiibo uu yidhaahdo maaragtay prime ministerka hadda cusub oo magacaabayna u gacan banneeyo inuu hoggaanka la wareego saasna maaratay uu doorashadii ku qabto waxaan horta baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha wax la kala saari kara maa waa dowladda lagu sheegayo waa iyagoo saddex hay-adooda iswato weeye iyo garsoorkoo lagu daray marka waxa weeye fashilaadda meesha timid iyagoo dhan way wada fashilmeen iyagoo dhan waxa weeye wixii ay u dhaarteen inay sameeyaan waa la samayn kari waaye waxa weeye hadda waa in wejiga meel cusub la saaraa marka way ka soo dhammaatay runtiina khudbadiisana aad buu ugu soo celceliyay way ka soo dhammaatay wixii uu jeclaa waxaanu hadda leeyahay madaxweynuhuna mataqaanaa madaxweynaha sharaftan uu leeyahay maxaan dadka ka gadnaa la imaada waxa weeye waa sidee dadka looga dhaadhiciyaa in wixii annagu aan rabnay ay shaqayn waayeen dariiqan cusubna la qaadanayo
doorashadii sidaan ku dhaqsaha badan la mataqaanaa leeday iska badaa doorasho kariyahe guddiga doorashada xataa meesha laga saaray saa la socotaba oo marka dambe runtii isagu ammaan usoo jeedinaya laakiin ayaga laftoodu maratay gaabiska ay qayb ka yihiin marka waxaad arkaysaa systemki oo dhan baa gaabis ka yimid systemki oo dhan baa fashilmay ujeedkii lalahaa oo dalkan in lagu haga ay aheedna saas ayuu ku burburay haddana waxa weeye waxaa la aadayaa doorasho dadban oo tii xilligii xasan sheekh la qabto kale la aadayaa wax weyn oo hadda lagu soo kordhiyay tii xasan sheekh oo ama tiro aan ahayn ama mataqaanaa ma jiraan wax kale lagu soo kordhiyay ma jiraan taas ayaana mataqaanaa marag cadka ah in afartii sano madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo aan wax horumara haddaad eegta xagga nabad amniga haddaad eegta xagga siyaasadda iyo haddaad eegta xagga dhaqaalahaba aan wax horumar laga sameyo qodob kale aan rabaa maxamed oo halkaan inaan taabto runtii khudbadda madaxweynahana ka maqnayd waa waxa weeye masiibada magaalada muqdisho dul hogan taas madaxweynuhu ma taaban ma usa taaban amniga magaalada muqdisho ma santaa qiyaamka magaalada muqdisho iyo mataqaanaa talaadeeda la yidhi 13 xildhibaan balse ma usa taaban waxuu kale usa taaban oo hadda xataa bulshada reer muqdisho aad ay ula daala dhacayaan masiibadii waxbarashada ka dhacday oo arday ilaa iyo 8 ka badan la yidhi imtixaanadii baad ku dhacdeen iyagoo imtixaanadoodii la saxin iyadoo wax saxan lakiin iyadoo wax aqoon u dhaho wax wax sixi kara aan mataqaanaa meesha loo keenin in mataqaa wasaaradda waxbarashada ay ku dul dhagalan waxyaabahaas oo madaxweynuhu ma taaban laakiin waxay ahayd khudbadda khudbad macasalaama oo kale ah oo madaxweynuhu kursiga macasalaameynaya ayay ila ekaatay runtiina waa wax lasoo dhaweeyo hogaamiyanimada waxaa ka mid a inuu qirto ninka hogaanka ahay jabkiisa inuu qirto inuu qirto waxuu hadday shaqayn waayeen waa shaqayn waayeen ammaanadii waa soo celiya markii horena way ku jirtay khudbaddii uu madaxweynenimada kula wareegay in hadduu waxba wadi kari waayo ammaanada uu ummadda soomaaliyeed ku soo celinayo saas ayaana khudbadiisa hadda ku cadeyd maxamed waa tahay qodobka kale waxaa ku jirtay khudbadda madaxweynaha uu ka hadlay in markii shirkii uusan mareeb la tegay uu iskugu yeeray madaxdii maamul goboleedyada ee shirkaasi ka qayb gashay uu ku yidhi go-aan soo gaara kadib isjijid dheer ee go-aankii ay soo saareen uu soo aqbalay uu soo qaatay kabacdi shirkii hadda dhacay qodobadii ka soo baxay sidii oo kale uu qol uu yidhi gala halkaasi go-aan ku soo gaara go-aankii uu soo gaareenna lasoo qaatay meeshaasi waxaa ka dhashay muran aada u xooggan oo la xiriira dhinaca bulshada iyo siyaasiyiinta oo qodobkaasi oo ah in madaxweynihii dalka mar walba dad aan loo dooran oo aan rasmiyan u matelin guud ahaan shacabkii soomaaliyeed oo dhan halka madaxweynaha kalsoonida shacabka doorashadiisu ku imaanaya laakiin baarlamaankii lasoo doortay ay soo doorteen oo uu ku matelayo go-aankiisa oo ahaa inuu shaqeeyo in maamul goboleedyadu wixii ay soo saareen mar walba madaxweynihii u aqbalay oo rabitaankii shacabka madaxweynuhu uusan eegin eeddaasi madaxweynuhu maleeyaha ma kuu muuqataa inuu xilligan eeddaasi uu yeelan karo runtii maxamed madaxweynaha horta caqabado fara badan baa ka hor yimid maaha keliya maamul goboleedyada balse waxyaabaha ugu weyn waxa weeye prime ministerkiisi bay isqabteen prime ministerkii buu meesha maaragtay la daalaa dhacay isaga laftiisa inkastoo maaragtay si sahala 7 daqiiqana waxaa la yidhi baarlamaanka ayay ku qaadatay isaguna 7 daqiiqa kadib ayuu sayhay oo si mataqaana iska boogsiyo culays fara badan halkaa uu ka hayay inkastoo prime ministerku wuxuu ku doodayay ay tahay tan hadda ay ku dhammaatay oo runtii aan isleeyay madaxweynaha way u sahlanaan lahayd hadduusan prime ministerka iska cayrin wax badan baa u sahlanaan lahay nimankan maamul goboleedyada ah wada xaajoodkooda waa u sahlanaan karay laakiin madaxweynuhu talada inuu nimankaa gacanta u geliyo anigu sax uma arko laakiin waxaad isleeyahay inuu madaxweynuhu ku dhex wareeray waxyaabaha prime ministerkii oo dhinac iska qabsadeen baarlamaankii oo dhinac ma garanaysa ballanqaadyo uu sameeyo iyaga laftooda hogaankii oo dhan gacanta u geliyo yii wax alla waxa dhacaba adinka ayaan siinayaa codka ugu dambeeya iyo maamul goboleedyadii uu qiraalkay ka mid tahay uu qiray hadda inuu iyaga yidhi kasoo taliya wixiiba gacanta u gelshay marka horta siyaasadduna ma aha siyaasaddu sideedaba waxay tahay wax la yidhaahdo negotiation waa wada xaajood weeye siyaasaddu siyaasaddu wada xaajoodkana waxaa la rabaa inay soo baxdo dariiq dhexe oo laysugu yimaado waxaa madaxweynaha khudbadiisa ka muuqata inuusan negotiation gelin balse uu baashii ayaga gacanta u geliyey iyaguna umaysa sahlin runtii oo doorashada qof iyo codka ahay qof walbaba waa u muuqato maaha keliya maamul goboleeda laakiin saxada siyaasadda soomaaliya oo dhan
international community waa umuqatay inay sawax waan dhici kara ahayn taaso kale soo bareeb kaliya ma aha hatta muqdisho markay yimaadeen qol isku soo xiro go'aan iyo keen ayaan ku yiri buuleeyahay madaxweynuhu ay taaso waxa laga yaabaa inuu ayada lafteeda go'aankii uu gacanta u galshay dad aan cid dooratay lacarag oo soomaalida aan matelin balse asagu uu yahay shaqsiga keliya ee matela ee magaraysa baarlamaanku noo soo xulay labadii kun iyo toddoba iyo tobankii bishii februari sideedeedii asaga ay ahayd inuu isku kabo laakiin inay fariisii ka baxday oo meesha in lagu kala tago ay gaartay ayuu qirayaa qiraalkay ka mid taha taasina talaasulkana waxaa ah waxyaabaha markii uu xallin kari waayo madaxweynuhu inuu ka tanaasulo oo uu yidhaahdo anigu waa tanaasulay soomaaliyaan u tanaasulay qarankii baan u tanaasulay taasna waay noqoto maarata midda lagu hadsan doono madaxweynaha maadaama waxyaabihii uu rabay legasiga inuu ka dhigto lagu xasuusto ay meesha ka baxeen gabi ahaanba inay taasu noqoto madaxweynihii tanaasulay madaxweynihii qirtay inuu maaragtay ujeedooyinkiisii iyo hadafkii uu dowliga ka lahaa inuu meel marin kari waayey kadibna uusan isaga soo sharaxaynin bahashana sida ugu dhaqsaa baanu gacantiisa ka bixinayo kuna wareejin doono mataqaanaa cid alla ciddii lasoo doorto marka dhinac dadka egtaysa good news waa news fiican inuu madaxweynuhu qirto dhibaatmeesha taalla dhinaca kalena isa good news inuu magaranaysaa isqabqabsigii iyo isjiidjiidkii uu dalku ku baaba'ay khaasatan saddexdii bilood ugu dambeysay ee calool xumada badnaaye ummadda oo dhan ragaadiyey inuu soo afjaro uu yidhaahdo doorasha loo dareerayaa bisha soo socota bisha novembar doorasha loo dareerayaa waana lasoo afjaraya sida ugu dhaqsiha badan sidaan waa rajaynayana khudbadiisana ka muuqata 8da februari inaysan dhaafin oo magaranaysaa lasoo afjaro saasayaamaaakiinka muuqata laakiin marka la eego shirkaas ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo dhowr maro hore u baaqday sida la ogsoonaa uusmarey wa iskugu wada tegi waayeen oo wada u yeelo waayeen markaan waxaa la aaminsanaa oo in badan xiriirada kala duwanaa xataa ay sheegayeen in qorshahan isku imaatinka ah muqdisho la iskugu yimid beesha caalamku ay ka shaqaysay oo qorsho ay diyaarisay u ahaa qaar ka mid a maamul goboleedyada lagu kalsooni geliyey inay damaanad qaad ay helayaan marka beesha caalamka kale ee laga ilaalinayo ee madaxweynuhu uu ka hadlayo waa tee su-aal aad iyo aada u fiican wey aad baana u baadsan tahay runtii arrintaas waa arrin halkeeda taagan beesha caalamku shaqo badan bay kasoo qabatay in hoggaanka mataqaanaa dalka u sarreeya iyo maamulgoboleedyada laysu keeno waxay saarayeen mar walbaba qolada ay is yidhaahdaan way hagaldaacinaysaa breshar bay saarayeen si miiska wadahadallada qasab loogu yimaado beesha caalamku shaqo fara badan bay halkaa kasoo qabatay waana shaqo runtii in lagu ammaano mudan balse madaxweynuhu wuxuu doortay inuu maaragtay uu arrintaas uu wax kabajiraan kasoo qaado in uusan u arag wax asaga u hiilinaya inuusan u arag wax ma garanaysaa wixii uu maaratay ballanqaadyadii uu galay sideedana madaxweynuhu wuxuu isku dayayaa dadka uu accountable-ka u yahay u la hadlaya oo ah shacabka soomaaliyeed khaasatan dadka taageerayaasha nabad iyo nolol ayuu la hadlayaa taas ayaa keentay inuu cambaarayn kara duldhaco beesha caalamka iyo maamul goboleedaha sida indirectly ayuu maamul goboleed u cambaaraynayaa marka cambaaraynta inuu asagu iska fogeeyo bannaankana iska dhigo inta kale ayaa dembiga lena yidhaahdo waxaa ka mid tahay siyaasadda lagu kasbanayo shacabka oo maaratay legacy lagu samaynayo ayay ka mid tahay waa psychological waxyaabaha kaleoo psychological waxa weeye maamada oo maaratay meesha la joogta beryahanba madaxweynaha oo meesha dhexdeeda intuu tago gacanta kasoo dhunkaday iyada lafteed waxay ka mid tahay psychological maaratay in dadka maaratay niyadooda iyo quluubtooda iyo emotionkooda lagu kasbada ayay ka mid tahay marka madaxweynuhu game siyaasadeedna khudbadda wuu ku cayaaro runtii uu isleeyahay maaratay waari may sida kulli war ha kaa haro waxay way dhammaadeen bal war ha kaa haro waana khudbad qayba badanna way ahayd oo saan horan u sheegay runtii waxyaabo badan taabatay soomaalidana wax badan oo mugdi ku jira iftiin u iftiinisay bannaankana soo dhigtay runtiina ay mudan tahay in madaxweynaha lagu ammaano laguna xasuusto aada iyo aada ayaan kaaga mahad celinayaa injineer axmed warsame abdidoon oo maanta barnaamijka falanqaynayay daawadayaal barnaamijka bandhiga oo maanta uga hadlayna arrimaha soomaaliya intaa ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo maxamed cabdisalaada waxaa farsameynaya cabdiraxmaan soomaali dhinaca falanqaynta injineer axmed warsame abdidoon oo ku sugan magaalada shafiil ayuu ahaa intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doona sidaa iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu